kusoo dhawaada 10 cusub. 10keena maad waxaan ku qaadanayna complex numbers. Marka 10kan hore waxaan ku soo qaadanay imaginary number oo xinri i inay noqonayso square root of minus 1. Sidoo kale waxaan niri hadda labada dhinacba square gareyno, hadda dhinacan square gareyno, ayna aynu square gareyno waxaan niri in i square inay noqonayso, yaani rootka square ku isla cancelmayaan inay noqonayso baxayso minus 1. Marka waxaan niri numberka waxa loo yaqaanaa imaginary number, waxaanu isticmaalaynaa si aan xididka uga saari karno negative numbers. Marka sidoo kale wax kasto oo i lagu dhifto iyaduna waa imaginary. Marka hadda haysto ka soo qaad p times i, b na ay tahay real number, yani b waa number real ah, i na waa imaginary number keeni, kan wuxuu noqonayaa sidoo kale imaginary number. Marka i waa halbeegeeni aan ku qiyaaseynay imaginary numbers. Marka hadda haysto square root of 2 oo lagu dhiftay i, iyaduna waa imaginary number, yani root 2 times i iyaduna waa imaginary number. Sidoo kale 3.2i, okay, sidoo kale waxaan dhigi karnaa minus 3.5i, yani wax kastoo i lagu dhifto iyaduna waa imaginary. Marka maanta waxaan baranaynaa complex number. Marka waa maxay complex number? Complex numbers, marka complex number waa number wuxuu ka kooban yahay real number oo lagu daray imaginary number. Marka waa number kasta oo sidaan u qoran a plus bi, a iyo b na waa real numbers. Marka a iyo b waa real numbers, i na waa imaginary geeni. Number kasta oo sidatan u qoran waxaa loo yaqaanaa complex number. Badanaana waxaa la dhahayaa z baa ugu magac dareena, z waxaa weeye a plus bi. Marka waxaa dhahayna a and b are real numbers, yani number real ah waaye a iyo b. Okay, marka sidoo kale a waxaa loo yaqaanaa real part of z, yani real part of z waxay noqonaysaa a. Calaamadeedna waxay noqonaysaa real, waxaa loo soo gaabinayaa sidatan real part of z waxay noqonaysaa a. Sidoo kale waxaan dhihinaa imaginary part of z waxay noqonaysaa b, yani b waxay noqonaysaa imisa imaginary, yani numberka lagu dhifto ayda waxay noqonayaa imaginary part. Iyadana calaamadeedu waxay noqonaysaa imaginary of z, sana loo qoraya waxa weeye b. Marka complex number waa number kasta oo wuxuu ka kooban yahay a plus, yani wuxuu qoran yahay the formula, yani wuxuu ku qoran yahay a plus bi, wuxuu ka kooban yahay real part oo lagu daray imaginary part. Imaginary part real part geenina waa a, imaginary part geenina waa b. Marka hadda hadaynu ka qaadano examples, kasoo qaadaynu haysano z equals 6, yani iyo sidoo kale hadaynu haysano z equals minus 10i and z equals minus 3 plus 4i. Yani adigu taa fiidiyowga qabato waxaa qortaa real part of z and imaginary part of z, mid kasta waxaa qoreysaa qaybta realka iyo qaybta imaginary-ga saddexda number. Okay, marka hadaynu ku bilowno kan kowaad, yani halka waxaynu arkarnaa inay tahay z equals 6, yani kan waa wada real number, yani imaginary part ma laha. Marka kan numberkan oo kale waxaan u sii qoran karnaa inuu yahay z equals 6 plus 0i, yani i di ever baa ku dhufsan. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa real part qaybta realka oo z waxay noqonaysaa 6, imaginary part of z waxay noqonaysaa ever. Okay, marka kan muxuu noqonayaa? Kan sidii oo kale, yani z equals qaybti imaginary kaliya haysanaa, marka realka waxay noqonaysaa 0, marka wuxuu noqonayaa 0 oo laga jaray 10i. Marka waxaan dhahaynaa real part of z muxuu noqonayaa? Real part of z waa 0, imaginary part of z na qaybta imaginary-ga waxay noqonaysaa waa minus 10. Yani maadaama b ay tahay real number, yani waxaanu qaadanaynaa iyadoo number ku dhambaynu qaadanaynaa, haduu minus yahay, haduu plus yahay, yani number kasta oo real oo ay ku dhufsan wuxuu noqonayaa imaginary part. Yani okay, kan muxuu noqonayaa marka? Kan muxuu noqonayaa, yani kan waa waadix isaga dhan saas u qoraya. Marka
يعني real part of z real part of z وحين نغنسا نمبر كينا قد وها minus 3 and imaginary part وحين نغنيا imaginary part of z ونمبر كاي كدفسن وانا أفر وحين نغنيا أفر مركا real part minus 3 imaginary part وحين نغنسا 4 okay مركا يعني متكلا هادين نسمين وحوها كان كسيادك كسوغا هادين هايسن نو z equals 2i minus i square plus 8i cubed يعني كانو كلالين سي كان محونو نغنية يعني واحد لقيري قر قيبتي imaginary قهيد يو قيبتي and real قهيد مركز تقول ويديو قر قيبتي real قهيد قيبتي imaginary قهيد number 1 أقرتا z equals a plus pi يعني سانا دوسن أقرنا يأذي مشي كرتو مركا number كان وإن نسانو كلاو حاولنا مركا number كان هلاك وحينا هايزانا هدين نسي غرانو يعني 2i هلاك هو i square محنو برانا إنو يها minus 1 مركا وحينا ينا minus كما حنو كبدلين ينا minus 1 سيدو كلاك نوحان كديغان يا plus 8 يعني باورا تنسيد لولا تعاملو إن شاء الله فيديو بعيانا كسامين ينا بس كان محنو نغاني هدير 8 هلاك محنو نغاني i square بانك ديغاني i square أو لغو دفتي i أو لغو دفتي i مارك اللباتن مارك اسكو دفتو باور كو اسو جينيا و 2 plus 1 يعني سدح باي اسو بحايا مارك سانا أو كلاغ سيكلا قرانيا هدان سيوتو z equals 2i هلاكا ما minus كو دها جيلي plus 1 هلاكا نمح اسو بحايا plus 8 i square وعنكو بدلنيا سيدو كلا minus 1 أو لغو دفتي i اوكي مارك محايا نغانيزا z equals plus 1 كو هراي بانكيانيا معاد عي سانو كلا قرابا مارك محايا نغانيزا 1 halka maxay ugu soo haraya 2 plus 2i halka na minus ka markaas deeddu ku dhufto waa minus minus 8i halka waxay noqonaysaa minus 8i okay hadaan sii wato maxay noqonaysaa z equals laba markaas deed ka jiro maxay soo haray maxaa dhay markaa halkan yaani halka waxay sanna imaginary laga jar imaginary yaani imaginary waa kala jar karna real kan waa kala jar markaa had ka soo qaad kan wax ka dhigantahay oo kale yaani hadeen haysano 1 plus x yaa laba tan isku ma dari karno بس x plus x ويسكو داري كرنا مركا imaginary خيبت imaginary ايه ويسكو داري كرتا واقل جاري كرتا بس يعني imaginary ايه real يعني one كان يزيد دان هادا وحمك سمين كران ما دام ايه لابن نمبر وكلاس دوان مدوا real مدوا imaginary اوكي مركا دينو سيوا دانو كان ما يسوب حايا لكم هو 1 لاباتن مركا كلا جارنا لابا زيديت كجر وحيسوب حاري هو minus 6i marka haddii aan wax qoran karo madan wajoodo sidii kan u qoray haddii aan qoran karo real part iyo imaginary part marka waxaan dhahay real part of z maxaynu noqon sahay real ka 1 okay imaginary part iyo maxaynu noqonayaa imaginary part iyo maxaynu noqonayaa waa minus 6 saasi aanu noqonayaa okay marka haddirta waxaanu soo introduce gareynaa waxa la dhaho argand diagram argand diagram oo lagu magac daray caalimkii argand ee Faransiiska oo keenay marka argand diagram wuxuu ka kooban yahay real axis yaani real number axis keenay iyo imaginary axis marka number kasta aynu haysanay oo complex yahay kasoo qaadayno haysano z equals 1 minus 2i yaani number kaano kale aynu haysanaa number ka maadaama uu ka kooban yahay qayb real iyo qayb imaginary sida point iyo kala aan u qoran karnaa waxaanu ka dhigan karnaa imaginary real part yani iyo imaginary part yani oo halkana minus 2 number kan waxaanu ku sawiri karnaa complex plane ka ama argand diagram kan ku sawiri karnaa yani number kan wuxuu ina dhahay real axis ka halku soco yani halkan oo kale yani ka soo qaad kan 1 1 baa xagga u soconaya kadibna dhanka imaginary ga laba hoos u deg yani laba hoos u deg halkan waa ka soo qaad kan minus 1 kan waa minus 2 marka number kan halkan ku soo waraya sanu kale inuu noqonayo marka soo qaadahay sidoo kale z equals 1 plus i yani kan waxa inuu noqonayo sawirkiisa waxa inuu noqonayo hada number argand diagram ku soo wareyno sidoo kale kan waxa uu dhaya real ka axis ka halku soco kadibna hal imaginary kor ugu bax bas ka soo qaad halkan 1 marka halkan oo kale isaa ugu soo wareyneena marka number kasta oo imaginary ah yani halkan ku soo wari karnaa marka qaybta real ka waxay noo sheegaysaa imisa ayaan ku soconeynaa real axis ka qaybta imaginary gaana waxay noo sheegaysaa yani minus 2 kan ka halka minus 2 waxay noo sheegaysaa imisa aan kor ama imaginary axis kor ugu baxayna ama hoos ugu degayna marka
sida darteed wax lagu bixiyay yani nambarka koowaad inuu yahay real maxaday wax ku sheegay real access ka inta ku socon lahayd imaginary kan wax lagu bixiyay minus 2 waxa imaginary lagu bixiyay waxa weey wax ku sheegay imaginary access ka imisaad yani korba ugu baxaysa ama hoos ugu baxaysa yani height ka amal waay okay marka complex number waxa inuu waa number wax ku qoran yahay sida tan oo kale wuxuu koobin yahay yani real part iyo imaginary part yani number kasta oo saanu qoran waxa loo yaqaan complex number okay marka video kan intaas ku soo gabagabeynaya video hadda ka heshay like subscribe asxaabtaadana la wadaag.